horta marka ugu horeysa ilaahay baa mahadda iska leh, dhammaan mahadda oo dhan ilaahay baa iska leh. Mar labaadka waxaa mahadda leh dadkiina la dareenka ahaa ee nala xidhnaa. Runtii waanu dareemaynay in maganaysa aad nala dareentiin sida ay waftidu noogu imanaysay, inkastoo la adkeeyey dhaqdhaqaaqa iyo fisidka. Waxaanu afduubnayn koox baanu anaku afduubnayd, xukuumad u xidhan baanu ahayn, anaku sharci maanu jabin, crimena maanu gelin. Runtii sida noola dhaqmayna waxay ka baxsanayd xuquuqal insaanka. Soddonkii sano wixii aanu ku naaloonaynaynu soo dhabdhabaynay way burburtay, maadaamay qoys isugu timin gebigeedaba. Waxaa inan iyo aabbihii iyo inan iyo adeerkii ayaa dadka ku tacadiyayey. Wallaahi ilaahay baa yaab kuu keenay. Haddaad aragtid saldhigga dhexe jeel ogaadeen buu noqday. Aniga 4 saacadood baan daldalaa, intaa lugaha sabad laygasoo daldalay aan lugahaygu sareen xagga hoose u daldalaayeen. Marka ilaahay waxaan ka baryayn horta inuu ma rabo inaan ka hor dhaco, waraysi badanna waan bixin doonaa marka dambe, in odayaasha ay nabadda insha allah ay ku soo dabaalaan arrinkan. Waxaan xaggan ka cambaaraynayaa dowladda UK oo dhistay booliiska oo iyo RRU-da aan wax monitoring ku samayn jirin. Lacagaha taxpayer-ga annaka lacagtiina laga qaadi jiray ayaa ciidanbeeleeda lagu samaystay, inamay roosku wada hayba oo isku kooxa oo baastuulada la ordaya. Marka waxaan cambaaraynayaa UK government, waanan tagi doonaa UK, Ingiriiskan ku noqonayaa, waxaan public inquiry baan weydiin doonaa lacagta UK taxpayers aan ka mid ahaa dadkii bixin jiray. Ingiriis waan kula hadli doonaa mar dhow. In loo isticmaalo in lagu caburiyo saxaafadda, in dumuqraadyada lagu caburiyo. I'm sending a message here to the UK government. I am shocked and saddened by the way things have turned out. The UK taxpayers' money has been misused in Somaliland. There's no one has monitored what the money was used for. It is used for to set up a sub-clan militia. So someone will be held accountable, hopefully. I'll come to UK and will sign a petition to complain about this procedure. Thank you very much. ee Axmed Cumar Xamarje uu sheegay, waxaan u mahadnaqaynaa madax dhaqameedka iyo cid alla cid kasta oo ka qayb gashay dadaalka suurtageliyey inaan maanta leedhayada ku soo noqonno. Annagu maanaan ahayn dembiilayaal, waxaanu ahayn la haystayaal. Kuwana soo furtayna way ku mahadsan yihiin ee Ilaahay ku gacan qabtay. Waxaan u mahadnaqaynaa shacbiga Somaliland oo dareenkooda muujiyey. Somaliland beryahan dambe ee xukuumaddan waxaa ku badatay dad inta hudheel laga qafaasho ama la yska xidho, marka dambena yidhaahda si wanaagsan baa naloola dhaqmay, iyagoo u jeeda nalama dilin. Marka sidii oo kale waxaan leenahay nalama dilin, waan noollahay, waan noollahay. Ilaahayna way naga sabata saari doonaa sidan hadalka iyagana, sida salaadiintu codsatay annagoo dalka u turayna. Salaadiinta madheero noogu timi ixtiraamayna, Cali Warren Cadde ixtiraamayna, iyo rag oo kale ka qaybgalay hawshaba. Waxaan mar labaadina u mahadnaqaynaa Ilaahay, mar saddexaadna ummadda waxaan uu sheegaynaa ciidanka booliska Somaliland inuu dalku u baahan yahay in dib loo eego. Waxaa kaloo aan sheegaynaa haystation place-ka Hargeysa waxaa nagula xidhnaa nin saldhigga dhexe hormaray oo askari senteriya salaamay oo yidhi asalaamu calaykum, oo dabeetana lagu xidhay. 3 bilood buu ilaa iminka xidhanyay, kaana erge ka gala min fadlakum oo soo daaya. Marka laakiin qolada IJ waa niman yaqaana sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimadaba garanaya. Annaga way noogu roonayeen cuntada iyo caafimaadka iyo nadaafadda, intaba way noogu roonayeen jeelkani. Ragga haystaana waa rag madax oo aqoon sare leh, laakiin waxay ku shaqeeyeen siyaasadda madaxdooda. Marnaba noomay ogolaanin wixii kalenu xuquuq u lahayn oo ahaa inaanu telefoon ku hadalno iyo in dadku si sahlan noo soo booqdaan. Midnaba noomay ogolaanin adaygaana de xukuumaddooday u eegyihiin oo dhibaato ma laha. Marka waxaan leenahay mar labaad baa inaad u mahadsantihiin
إذن كنوا ما سنتين هذا الكي جن الدبان نور دكانينا سلاطين تانو كل احترامينا هذا الكو وين إيان لين إنه حوي حرق يوم مشكلة وين ما مشكلة دي تلكو وين تاجن تاج وحدت كورد النفسون نقدونا سما تبعين تصدون كيس النضاد بحينو كش قينيني يتوانس النضاد هرو دبلوسوم طيبة ويلا لادان قارية إلي سدها حوب كعارضة وكا أيه صورا ما أنت وكا أيه صورا سلا الدين تاي إلهي علماء ذي الله ذاي قالوا ورن عدنا وحن لنا هاي ورحاج عبدي هالكيسي هداد قلي كريس وقل وبركاته أنت ما أنت وحن هالكو شير بنا من ديرا سو الدين تا ولا لكني نقحنا سقار كي بيش الله حلي هالكو كفرنا الدين يحمسي ومانتا أنت في الدو دو حلي aadiyad bun soo dhaweeyna aadiyad bun u bogaadineyna waana ku faraxsanahay in walaalahayo ay dib u soo baxeen isla markaana ay shaqadii ay hayeen ee warbaahinta ay u hayeen iyo bulshada ay halkii ka soo wada dooraan waana runtii aan jecelahay in ku diidan doonaan inay shaqadoodii iyo anshaxa saxaafada ee ay ku shaqeyn jireen ay ku shaqeeyaan ee wararkii iyo barnaamijyadii iyo dhacdooyinkii kala duwan ee bulshada ay la wadaagi jireen ay soo jireen وانا مرتي سود وانا في الرياض السياسي صاحب قضيه دي بوهلال السلام عليكم ورحمه الله وبركاته